kusoo dhawaada mid ka mid ah jaamacadda ka yaabsatay ardada ajaanibta iyo ardada turkida maxaan ka wadaa jaamacadda ka yaabsatay ardada ajaanibta iyo ardada turkiga wax yar ayaad ila ogaan doontaan waxa aan ka wado hadaba jaamacaddan joogo waa jaamacadda Istanbul Medipol University aan gudaha u sii galno jaamacadda Medipol si aan u helno sababta ay ku noqotay jaamacadda ka yaabsatay ardada ajaanibta iyo ardada turkiga jaamacadda Medipol waa jaamacad khaas oo ku taalo magaalada Istanbul waxa ayna uga taalaa qaybta Asia jaamacadda Medipol waxa ay xarumo ku leedahay magaalooyinka Istanbul iyo Ankara jaamacadda waxaa la aasaasay 2009ka waxaana wax ka barto in ka badan 36,500 oo arday kuwaas oo 2,800 oo kamid ah ay yihiin ardayda ajaanibta jaamacadda Medipol waxa aasaasay oo iska leh qoyska wasiirka caafimaadka ee dalka Turkiga. Markii la aasaasay jaamacadda Medipol University waxa ay ku bilaabatay kulliyadaha caafimaadka jaamacad bixiso ayay ahayd laakiin dib ayay ka furtay kulliyadaha kale sida social science iyo kulliyadaha engineering taasina waxay ka dhigtay jaamacadda Medipol inay noqoto mid ka mid ah jaamacadaha ugu fiican caafimaadka maanta aan joogno dalka Turkiga. Siiba 10 ugu sareysa caafimaadka ayay ku jirtaa. Sidoo kale jaamacaddu waxay leedahay in ka badan 10 isbitaal hore waxay u lahayd 15 ka mid ah cudurkan COVID-19 ka awgeed waxay ugu daaqday dawladda Turkiga sidoo kale jaamacaddan waxaa iska leh qoyska wasiirka caafimaadka hadda haayo dalka Turkiga ayaa iska leh saas awgeed jaamacadda awood weyn waxay ku leedahay xagga caafimaadka haday ahaan lahayd xagga shaybaarada oo aan mar dhow idin sharxi doono iyo sidoo kale xagga isbitaaladooda iyo macallimiinta professorada ah ee jaamacadda dhigo taasina waxa ay keentay in maadooyinka caafimaadka sida medicine-ka dentistry-ga iyo pharmacy-ga ay ku dhamaadaan xilli hore marka loo fiirsho jaamacadaha kale waxaa inta badan soo xareysto oo ay qaadataa dalka gudis ka qaadataa ardayda darajada ugu sarreeya ka qaadatay imtixaanka dugsiga sare ee dawladda Turkiga ay qaado sanad kasta markii caafimaadka laga hadlayo waxaa lama huraan ah jaamacaduhuna isku dhaafeen waa awoodda shaybaarka Medipol waxa ay leedahay qaar ka mid ah shaybaarada ugu caansan dalka Turkiga weliba markii cudurka COVID-19 ku bilowday jaamacadda Medipol shaybaarkeeda waxa uu ka mid ahaa shaybaaradii ugu horreeyay ee lagu sameeyay baaritaanadii ugu horreeyay ee cudurka COVID-19 runtii waxa ay kharash badan geliyeen sidii shaybaaro caalami ah ee ardadooda wax ugu bari lahaayeen keliya ma waxaa caana shaybaarada jaamacadda Medipol University maya jaamacadda Medipol sidoo kale waxa ay leedahay dhammaan goobaha loogu talagalay ardaydu inay ku sameysato praktikada ama ay ku hesho khibrad inta aysan jaamacadda dhammayn haday dhiganayaan kulliyadaha engineering-ka haday dhiganayaan kulliyadaha TV-ga aan raadiyaha haday dhiganayaan kulliyadaha architecture-ka iyo micmaarka iyo haday ahaan lahaayeen kulliyadaha kalaba dhammaan waxay leeyihiin goobihii loogu talagalay in ardaydu ay praktika ku sameeyaan kuma soo koobi karo hal video runtii ardayga markuu yimaado ayuuna ogaan doonaa baaxadda ay la egyihiin dhulka ay ku fadhiso jaamacadda siiba qaybta baratikada iyo sida ay u geliyeen waqti iyo lacag taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha ka dhigay in aan dhaho jaamacadda ka yaabisay ardada ajaanibta waayo way iga yaabisay markii aan arkayay waxaan u malaynaya in adinkana markaa timaadaan aad igu raaci doontaan dalka Turkiga waxaa ku yaalo 206 jaamacadood oo isku jira jaamacadaha dawladda iyo jaamacadaha private-ka. Sanad kasta waxaa jira liis lagu dhawaaqo oo ay shaaciso hay'ad maxalli ah oo ay taageerto dawladda Turkiga. Sanadkii la soo dhaafay 2021 liiska la shaaciyay, jaamacadda Istanbul Medipol waxa ay soo gashay 65 jaamacadood ee ugu fiican dalka Turkiga. Sidoo kale, taasi waa marka guud ahaan la fiirsho, khaas ahaan marka la fiirsho jaamacadaha khaaska ahna waxay soo gashay 12 jaamacadood ee ugu fiican.
جامعة ميدبول وحيلة بحيلة بقيبوت قيب كتالة إسطنبول يا قيب كتالة أنكرا قيب تهدى عن جوجنو إسطنبول وحيكا كوبان تهاي لابا يطبان كليدوت أو أبدان كليدها مهم كأسدا كليدها عافماتك كليدا ميديسينكا وحيكو هيسا إنجليش يا تركيش كليدا دنتستر وحيكو هيسا إنجليش يا تركيش كليدا فارماسي وحيكو هيسا إنجليش يا تركيش مكان كوضا إنجليش يا تركيش كويس أنا من هذا وحواي لابد اللغات بوالي وهيلي كرا كليدا سوى كلا وحي هيسا كليدا إنجينيرينكا يا كليدا سوشيال ساينسكا يا دما كليدها كله أرضي ذا جانبته أي أرض بطل. أديجيدا كله جامعة هيسو وحاكم ذا ماله أرضه يكون صلا هايين مقاييده أرضه وحكمون لهايين يسوع كله مدة قوم هيمسن ديجان كي أرضه ديجلا هايين. جامعه غدهد اي كودا يالان دمانتود او waxa ay jaamacadu leedahay dhamaan facility loogu talagalay in arday ay hesho hadii aw baantahay in aan wax ku barato jaamacadan quruxda badan oo aan isku daynay in aan waqti yar ku soo koobno kuna soo koobi weynay waxaad la soo xariiri kartaa xafiisadeena Hargeysa Muqdisho iyo xafiiskeena Istanbul ama sidoo kale waxaad booqan kartaa website-keena askuni.com sidoo kale ha ilmaamin xafiiskeena waa xafiiska kaliya ee Afrika u qaabilsan jaamacadan Istanbul Medibol University waxaana ku sameyn doonaa qiimo dhimis gaarayo 40% ilaa 50% adigoo aan waliba dhiibin lacag application ah ama sidoo kale lacag khidmad ah hadaba yaanan warka kugu daalina ku soo dhawaaw xafiiskeena iyo jaamacada Istanbul Medibol University Welcome to Istanbul Medipol University. Today we are so happy to receive our premium agency and premium partner in our campus. If you are a student and you want to join our university, you can ask them about all the details and the information and they will support you for the application in our campus. Thank you very much, man.